kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeeni caawa oo isniina aan idin kugu talagalay macluumaadkii ugu dambeeyay iyadoo ay ku jiraan warbixino xiiso leh qodobka ugu horeeya waxaan ka bilaabayaa arrinta soomaalida khusaysa haddaba sida aad la socotaan shalay waxaa la yiri markab israa'iil ay leedahay oo maaliga ama qofka iskale israa'iil yahay oo kuwa shidaalka qaada ah in lagu weeraray gacanka cadan wararkii markii hore soo baxay waxay sheegeen markabka in kooxo hubaysan ay u kaxaysteen dhanka xeebta waxaa lagu tuhmay qolooyinka xuutiyiinta inay iyagu markaa hawsha qabteen maadaama iyagu ay u dhaarteen markab israa'iil leedahay inaanu marnaba soo mari karin aaggaas badda cas sheekadii see u socotay xalay warbaahinta maraykanku waxay sheegeen in markab maraykanku leeyahay oo dagaal uu u gurmaday markabkii intii la sii waday oo badda loo waday ayuu wuxuu weerar ku qaaday nimankii markabka inay afduubtaan rabay markabkii waa la badbaadiyey hawshiisuu qabsaday shaqaalihiisii waxba ma gaarin waa iska gudbaa la yiri isagoo si nabadgelya ku badbaaday waxaad badbaadiyey ciidamada maraykanka warka kaloo ku xigay u fiirsadaya wuxuu ahaa maraykanku waxay sheegeen gantaalaha nooca loo yaqaano plastic oo yaman laga soo riday in markabkooda lagu soo weeraray dhowr xabo ay dhinacyada uga dhaceen saas darteed maraykanku waxay sheegeen in xuutiyiintu ay iyagu ahaayeen kuwa weerarka ku soo qaaday markabka sidaa daraaddeedna markabka markii la badbaadiyey markabkii dagaalka iyagu ay soo weerareen gantaalaha ku soo tuureen hawshaas waa qodob kale halkaasay joogtay maanta marka waxaa hadlay xuutiyiinti barnaamijkan kii ka horreeyey mas-uul xuutiya wuxuu beeniyey markabkaas weerarkiisa inay shaqo kuleeyihiin ayay wax shaqaa kumalina dhaheen kii la afduubtay iyo kii maraykanka gantaalaha lagu riday labadaba annaga mani yaab yaa waaye marka gantaala balastika qolada haysata oo maraykanka ku weerartay yaa waaye indhaha laga mirigmirigsiiyey caawa waraa soo baxay saacad ka horba aan idinla hadlayo telefishinka ingiriisku leeyahay la yidhahda sky news baa war soo saaray sky news marka muxuu leeyahay aan idin tuso waa tahay telefishinka sky news wuxuuba ciwaan uga dhigay soomaaliya iyo yeman wasaaradda gaashaandhigga ee maraykanka ee batagonka ayaa waxa ay daboolka ka qaaday tafaasiisha ku saabsan weerarkii lagu soo qaaday maraakiibta ee badda macnaha soomaaliya doonaan qiimeynta ku saabsan hawshan bilowga ah ee la leeyahay nimankan soomaali waaye marka sida ay halkaa ku tageen sida markabka ay ku qabteen marka waa sheeko cajiiba soomaa soomaali burcad badeeda oo badda cas inta tagaan gacanka markabka soo afduubanaya waaba dhici kartaaba ka soo qaad soomaali burcad badeed waa iska jirtaa dhib ba leh laakiin gantaalo balaastiga in la soo rido oo markabka maraykanka diyaaradaha xambaara lagu weeraro ma burcad badeeda haysad waxaa siyaa loo sheegaa ruwaayaddaas maraykan yay u sheegayeen marka kuwii xuutiyiinta waa isberi yeeleen annaga ma nihine dheen wax kan maraykankii marka muxuu soo saaray soomaali waaye nimakan hadda waxaa laga rabaa dowladda soomaaliya inay iyana baaritaan ku samayso oo arrintaa ka hadasho haddii wax kan wax ka jiraan iyo haddii aanay wax ka jirin marka warku sidaasuu isu saaran yahay adiguna waxay talaa iyo fakar a ka qabtaan sheekadan waxay idinla tahay soo qora warbixintanna waxa qoraya waxay tahay telefishinka ingiriisku leeyahay layidhahdo sky news qaybtiisa af carbeedka ayaa daabacaya oo soo xiganaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaandhigga ee maraykanka marka sidaas ula socdo waayahay qodobkaas marka intaa maalin walba la sii daynaayo israa'iiliyiin ah xabad joojinta waa ku bedelanaynaa haddii kale diyaaradaheena waa noo diyaarsan yihiin nimankan waa garaacaynaa maalin walba boqol ha ka dhibatee sheekadii marka saacado dhan ay socotay sida la leeyahay doodaa dhacday markii dambe
waxa lagu heshiiyay xamaas ay soo istaagto waxay tiri 10 qof inta u deyno anaga aysan waxba noo soo deyn oo waxba joojin aan ku bedelano ma yeelinay dheen waxay qaadi karaan ha qaadeen markii dambe masar iyo qadar iyo mareykan iyo wixii soo dhex galay sidii heshiiska uu ahaa 4 maalmood la soo dhaafay halkii qof oo Israa'iiliya oo la deynayo in lagu bedelo 3 Falastiiniyiin ah ha ogolaadeen dheen Israa'iiliyiin haddii kale xabad joojinta waajibinayna ay ku hanjabayaan ha jibiyaan dheen haddii rabaan meeshii rabaan ha la tagaan haddaba marka sheekadaas marka waxa ay ku dhamaatay waxa Al Jazeera ayaa warbixin ka qortay oo soo xiganeysa ururka Hamas war uu soo saaray caawa waatay marka ururka Hamas warbixin uu soo saaray telefishinka Jazeera wuxuu leeyahay nafsa shuruud ama shuruudii hore ayay ku soconaysaa shuruudii hore waxay ahayd hal askari 3 ma hal qof 3 qof marka warbixinta way sii socotay waxa leeyahay warbixintan ururka Hamas uu soo saaray wuxuu sheegay in heshiiska uu yahay mid lamid ah kii hore ay ugu jireen waxaana ka shaqeynayay Qatar iyo Masar in marka xabad joojinta la kordhiyo bani aadanimo 2 maalmood lagu daro sida shuruudu ay ahayd sida ayay noqonaysaa warbixinta marka way sii socotay waxay leeyihiin maalin walba waxaan sii deynaynaa 10 Israa'iiliyiin ah annagoo ku bedelanayna 30 Falastiiniyiin ah macnaha marka hore inay handadeer rabtay moogta waa lagugu dayaa marka hore haddii aad xoogaa ka mirig mirig siiso ninkan xoogaa marka hore waxay rabeen Israa'iil inay ku hantadaan 10 askari noo soo daaya maalin walba ama to askari ma 10 qof noo soo daaya dadka ah haysataan xabad joojin maalintaas idin kaga dhigayna haddana 10 ku bedesha maanta kale haddana nimankan marka waxay raadeen anaga waxa shaqada ma jiraadeen heshiiskan 4 maalmood aan ku dhaqmaynaa 2 maalmood hadii lagu daraayna sidii hawshu ahayd gargaarkii wixii oo dhan diyaaradihii hawada ka mamnuuca ahaa wixii oo dhan halkii qof 3 qof ku soo deeyay sidii noo ahaan xisaabta hadii xisaabtaas wax iska bedeleen oo adiga kaliyiin aad rabtiin 10 in laydiin siidaayo meesha rabtaan la aaday dheen annaga ma ku jirno hawshii marka hadda waxay u muuqataa sidiyaa lagu dhameeyay Israa'iilna way waafaqday 2 maalmood hadda lagu daraayo waa 3 iyo 4 Israa'iil waxay soo deeyeen 30 qof maalintii nimankana maxay deenayaan 10 Israa'iiliyiin hawshuna sidii ku socotaa waaweynka wali lama gaarin dadka waaweynaa generaaladii iyo wixii la haystay iyo wali lama gaarin caruurta iyo haweenka leela wadaa wali hawsha saasay caruurta xabsiga ku jira tiradii ka bateen kii dhagax ku tuuraba waa qabtaan xabsi isaga tuuraan marka intaasa marka hawshu xabad joojinta ah halkaasay maraysaa xaaladeedu marka waa sidaas waaye marka qodobka ugu dambeeya aan rabo barnaamijka inaan ku faaqido waxay tahay barnaamijkan kii ka horreeyay waa la socoteen waxaan ka hadlay ninka la yiraahdo Yaxya Sinwaar Yaxya Sinwaar waa ninka madaxda u ah Hamas Gaza Gaza waxaa joogo dhan ninka xukuma waaye macnaha Gaza dowlad goboleed ka dhisan dowlad goboleedkaas ninka madaxda u ah waaye wuxuu xukumaa Kataibul Qasam waxa dhan asaga ah xukuma waa marka ninka amiirkooda waa amiirka Gaza waaye ee Hamas Yaxya Sinwaar kaas horay idin kugu sheegay xabsiyadu ku jiray Israa'iil sanooyin badan ku jiray afka yahuuddu ku bartay wax walba ku bartay meeshaas uu isaga xareysnaa askarta yahuudda askar laga qabtay Hamas waxay ku gorgortantay Yaxya Sinwaar hana loo daayay way ogiyeen inuu nin karbeed yahay dhigaas ninkii markii loo soo daayay sheekada inaan ku dheeraado mar hore barnaamijka hore aan kaga sheekeeyay wuxuu madax ka noqday Gaza hadda marka Israa'iil ninkii ay raadinaysaa waxay leedahay ninkan waa nin halis ah waa ninka ka shaqeeyay 7 Oktoobar in Israa'iil sidaas loo galo haddana waa ninka hoggaamiyaha ah ee hawsha nagu wada ninkan xabsigu ku jira hadaan maalinkii diidi lahayn maanta waxa kan ma nagu dhici lahayn marka ninkaas waa nin khatar ka ah xagga Israa'iil waayahay caawa marka waxaa qabsaday miidiyaha Yaxya Sinwaar qabsaday
warka waxaa markii hore soo daayay channelka 12 hadaba marka sida ay wax u jiraan iyo ninkan waxa laga qoraayo aan markii hore idin sharux waaye telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay Asinwar wuxuu kula hadlay luqadooda cibriga ah ama luqadda Yahuuda waxa la yiraahdaa luqadda cibriga la yiraahdaa wuxuu kula hadlay dadkii la haystay ee Israa'iiliyiinta ahaa wuxuu u sheegay wuxuu yiri adinku waxaad joogtaan meel aad u amni badan waaye marka warbixinta marka sheekada ku saabsan ninkan waxa la leeyahay way sii socotay wuxuu leeyahay meel gode waxa jiray channelka 12 ee Israa'iil oo warkan sii daayay ayaa wuxuu leeyahay meel dhulka hoostiisa oo god ah ayaana la ku hayay tiri haweenaya hadlaysa halkaasaan ku jirnay tiri meel dhulka hoostiisa oo underground oo dhulka hoostiisa oo haddii xaafad ahay tiri meel cariiri ma meesha xaafad meesha ku jirin ninkana loo yimid tiri ninkan oo dhinacyada laga socdo oo socda waa dhulka hoostiisa waaye Gaza hoosteeda xaafad kale ku taalaa ninkii oo socdaa loo yimid tiri wuxuu nagula hadlay tiri luqadda aan naqaano luqadda cibriga cibriga waxa la yidhaahdaa Yahuudda luqad gooni ay leeyihiin luqad saan u dabagagadisan marka la qoraa Soomaalida midda oo amxaarada weyn saasoo kale luqaddaasi leeyihiin marka luqadooda marka cibriga wuxuu ku bartay xabsiga ku soo bartay dhaqankooda xabsiga ku soo bartay ninkii meesha u yimid markaasi la hadlay marka hore waa yaabnay tiri soo ugu hadlaa luqadda waxaa moodaa Israa'iili ama Yahuudiya moodaa soo u bartay luqadooda marka waxaa sidoo kale ninkan madaxda ah ee dhinacyada laga socdo ee Yahuudiga muxuu ah mar dambe wuxuu yiri aniga waxaa la yiraahdaa Yaxya Sinwar markaas aan fahmay tiri wuxuu yiri halkan waxaan u soo galay nolosha aan ku nooshihiin inaan arko cunto fiican ma ladin siiya haa hawshiinu sidee tahay way fiican tahay biyo fiican ma haysataan haa biyo idin ku filan ma haysataan haa meel ammaan ah ma joogtaan haa annaga dadkeena ammaan ma joogaan kor dadka saaran biyo la'aan cunto la'aan madaafiic iyo bambooyina lala dhacaa waxa sameyna waa ciidankiina annaga laakiin halkan noogu jira meeshaan ku jira wax dhibaataa oo alla kulmaysaa ma jiraan amni aad u wanaagsanna waad ku helaysaa halkan hawshiinu markay dhammaatana qof walba gurigiisu aadi doonaa halkan bay idinkugu iman karaan wax kasta hadday sheegaan annaga inaan idinka saarno oo guriyeen idin geenno waan taagtii markaa channelka 12 ayaa sii daayay horta mushkiladda meesha ka jirta waxay tahay Israa'iil wariyaasha qaar waxay ku tilmaameen waxay dhahaan kuuriyada waqooyi camal ay noqotay dadkii la soo daayay hadal xataa looma ogola ayaga dhan barashara la saaray dabaaldeg looma ogola waxba looma ogola dadkii dhan waa la xirxiray ilaa qof qof gabadhan oo kale oo hadalka si gooniya u soo bixisa warbaahinta la hadashmaan halka dhinaca falastiiniyiinta dimuquraadiyad ay iska yihiin wixii la soo daayay waxay rabaan iska sheegaan waa iska dabaaldegayaan waxay rabaan xabsiga waxaasaan ku soo arkay kan aan ku arkay Israa'iil marka maxay cadaadis u saaraysaa waxay diidaysaa nolol fiican ku jirnay dadkan dhahaan si wanaagsan aan loo soo dhaweeyo inay dhahaan mushkiladda marka ugu weyn dadka waxaa sahayst marka warkoodii dadkan waaba la raadinayo waxa warka wax weyn ka dhigaa wax waaye qof si fiican u hadlay oo Israa'iil intii la soo daayay ma jirin qof walba waa iska baqay dowladdu ka baqay laakiin gabadhan wixii way tuuratay channelkaana marka soo dhigay channelka 12 la yiraahdaa isaga marka wareysto banaanka keena markaasaa media dhan qaateen Yaxya Sinwar la hadlay Yaxya Sinwar intuu idin kula hadlay intuu joogaa dhulka hoostiisa oo dhulka hoostiisa tahay xaalkeeda seeyahay war meel la yaablo waa meel aan weligeen aragna maahay leeyihiin baba marka sheekadaasa iyaduna caawa waxay saaran tahay miiska haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeenii habeennimo maanta oo isniina idinkugu soo gudbiyey waxay ahaayeen macluumaadka ugu waaweyn ee jira soo qora fariimaha si aad fakarkiina aragtidiina barnaamijka uga dhiibataan
aad baa u mahadsantihiin sida barnaamijka aad mar walba u like garaysaan oo aad u share garaysaan. Haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo haddaad nagala socoto Facebook-ka, fadlan ha iloobin subscribe-ka. Haddaad cusub tahay YouTube-ka, follow garay. Haddaad Facebook-ka isna aad nagu cusub tahay si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijkan la mid ah ku kulmayno, nabadgelyo.